gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada ayaa tababar 2 maalmood socday u soo xiray xogayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Warkana waxaa inoo faahfaahinaya Nuur Siciid Taliil. Xogayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose xamar ayaa tababar 2 maalin socday oo lagu baranayo maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Waxaa maanta u soo xiray gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Cabdullaahi Cilmi Haaji Erik. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda SIDO ayaa inta uu socday waxay macallimiinta tababarka bixinayay soo bandhigeen sida bulshada loogu adeegi lahaa si hufan oo lagu kasban karo bulshada ay mas'uul ka yihiin iyo in shacabka la dareensiiyo maamul wanaagga. Agaasimaha hay'adda SIDO oo goobta ka hadlay waxa uu sharaxay ahamiyadda uu tababarkani leeyahay. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah abaabulka degmooyinka gobolka Banaadir ka jira oo jidadkii la sameynayo oo maxay ahayd isgalaamiyadii la sameynayo. Dadkii ka qayb qaataa mujtamaca waxay bixiyeen 700 in ku dhow. Waxaasna waxay ka timid mobilization iyo rabitaankoodii ka timid. Marka gobolka Banaadir gaar ahaan arrimaha bulshada oo hadda uu gudoomiyihii gudoomiyaha kuxigeenka arrimaha bulshada nagala joogo. Macnaha waxyaabaha u soo jeedayna waxaa ka mid ah maadaama ay yihiin dadkii sida tooska bulshada u sameynayay oo ugu dhex jiray inay bulshada la tashadaan, talada bulshada ka soo baxdana ay macnaha ku beesgareeyaan baahida gobolka iyo shaqaalaha. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdullaahi Cilmi Haaji Erik, waxa uu sheegay in qof kasta oo mas'uul ah lagula xisaabtami doono mas'uuliyadda uu bulshada u hayo. Magaaladan iyo gobolkan qarash la'aan iyo xisaab la'aan ma hayso, aqoon la'aan ma hayso, dad la'aan ma hayso, laakiin maxaa hayo? Maamul xumo. Haddaan u helno maamul fiican, wuu shaqaynaa. Maamulka fiicanna goormaa la heli karaa? Waxaa la baraa. Markii wax la baro inuu ku shaqeeyo. Wixii la baray hadduu ku shaqeyn waayo, wuxuu leeyahay cudurdaar. Ciladii la fiirinaa. Mar labaad, mar saddexaad. Saddexaadii la gaaro maxaa ku xigroonka? Ma shaqeyn karo soo ah? Waa la bedelaa qofkii bedeli lahaa la keenaa. Siyaasadda maamulkan cusub waxaa waaye qofka inuu asaga isbedelo, uu toosnaado, shaqo fiican la yimaado. Haddii kale, waa la bedelaa. Haddii la bedelo, qofka fiican imaanaya. Qofkaasna wuxuu bedelaa marka. Shaki yar ma laha. Xogayaha degmada Warta Nabada Cali Aadan iyo xogayaha degmada Boondheere Cayni Maxamed Faarax ayaa dhankooda sharxay waxyaabihii ay ka faa'iideysteen tababarkani. Labadii beri oo aan halkan ku jirnay, haddaan nahay xogayaasha degmooyinka iyo kasoo qaybgalayaashii kaleba, waxaan qaadanaynay la xisaabtanka bulshada. Bulshada si ay ula xisaabtami lahayd maamulkooda ama dowladooda, waxyaalo fara badan ayaan ka fahannay. Horena tababaro fara badan ayaan u qaadanay, waanan u mahad celinaynaa. Waxyaalihii aan ka baranna waxyaalahaas ayaa ka mid ah inaan bulshada isla xisaabtanto, bulshada inay la xisaabtami karto maamulkeeda, maamulkana bulshada la xisaabtamo. Waxaa meesha imaanaysa mas-uuliyad wanaag iyo qofka haddii lala xisaabtamo wuxuu dareemayaa bulshadan baahiday qabtay iyo waxtarkooda. Kadib waxaa meesha ka soo baxaysa bulsho wanaagsan ee toosan ee horusocda. Nuur Siciid Taliil, Raadiyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.